saakay ilaa iyo saddexdii beri ee ugu dambeysay Jubbaland waxay waday dagaal ka dhan ah khawaarijta ee Al-Shabaab. Runtii meesha dagaalka hadda uu ka socdo hadda ka imaaday weli aan gaariga ku dhex jirina waxa weeyaan Muuse Xaaji iyo Kabsuuma intaa u dhexayso. Marka jamaama eriyado runtii dagaalkan waxa uu ku socday saddexdii beri ugu dambeysay, waxaana looga ogol lahaa waxawaa in dowladda Jubbaland ay bilowdo dagaalka wejigii labaad. Runtii muddooyinkii ugu dambeeyey Jubbaland waxaa saameeyey fatahaadihii ka dhashay El Nino. Dhulkii ay joogeen ciidamada Jubbaland way kasoo gurteen sababo la xiriira biyihii oo said soo noqday. Marka dhulkii ciidankii kasoo baxeen ayay la taqaanaa khawaarijtu yimaadeen, halkii ayay joogeen dhulkii oo dhan waxa ay ka dhigeen wada Nino. Hadda marka waxaynu ka shaqaynaynaa dowladda inay meeshii dib ugu laabanno, ammaankii dib loo sugo. Meesha hadda lagula dagaalamayana dadkan waxaa waaye inta u dhexeysa Kabsuuma iyo mataqaana Muuse Xaaji. Wasiir, sida aan wararka ku hayo, dagaalku laba aag ayuu ahaa. Sida hadda idiin sheegtayna, waxaa ka mid ah aagag markii hore dib looga soo gurtay fatahaadihii dhacay dartood. Marka aagaga hadda aad dib ugu laabateen ee markii hore fatahaaduhu ay ka soo saareen, maxaad nooga sheegi kartaa? Aagaga ugu muhiimsan fatahaadaha awal naga soo saaray waxaa ka mid ah Baar Sanguuni oo horay Shabaab aan ugala wareegnay dagaal mataqaana aan la galnay. Ujeed kale oo ay u yimaadeenna ma jirtee, tabar ay ku sii joogaan iyo tabar ay ku qabsadaanna ma aheene. Waxay ahayd in fatahaadihii ay naga soo saareen, haatanna dib ayaan ugu laabanay. Dagaal laba maalmood socday ayaana halkaasi ka dhashay. Marka dhulkii ayaynu waxay ka dhigeen wada miinooy. Ciidamada miino baarista ajri xasanaad allaha ka siiyee saakay ilaa iyo shalay waxa ay qarxiyeen 38 ilaa iyo 45 miino oo ay aaseen. Tabar ay ku dagaalamaanna ma hayaan, tabar ay meel ku joogaanna ma hayaan. Waxa keliya ay hadda ay ka shaqaynayaan waxa weeyaan in ay miinooyin ay dadka mataqaanaa ku haligaan. Aagga degmada Jamaame oo aan ognahay inay Al-Shabaab ay xukumaan, aagaggaasna dagaalo culus baa laga soo sheegay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Marka iyada maxaa waroo laga hayaa aaggaas dagaaladii ka dhacay? Mar walba ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ugu horeeyaan ciidamada dalab waxa ay diyaar u yihiin inay mataqaana ka shaqeeyaan dagaaladaas. Aad hadda waxay ii weydiisay waa dagaalo khawaarista meeshooda loogu tago, midna waa mid face to face ah oo weji ka weji ah, midna waa mid mataqaana annaga intaan ciidamada dhiirigelinno meesha ay tagaan oo ay la dagaalaan. Marka eriyo jamaame ilaa iyo jilid waxa waaye ku dhufo oo ka dhaqaaqayay ka wadeen. Halkaas waxaa jooga Shabaab, Shabaabna waa muqadas meel walbay joogaan in mataqaana Jubla gaarsiiyo. Khasaaraha dagaaladaasi ay dhaliyeen saddexda maalmood ee maanta u dambeysay iyada maxaad nooga sheegi kartaa? Inta aan ognahay annaga 50 Shabaab ah ayaa xaqiijinaynaa sida mataqaana mar walba ka xiganay laamaha ammaanka ciidamada dagaalka ku jira saraakiishooda. Annaga dhankeenna 100% waxa waaye waan dadaalaynaa in dhulku nabad noqdo meelo badan uu dagaalka ka socdaa. Wasiir Cabdifataax, 50 ka badan ayaa Al-Shabaab aad ku disheen dagaaladaas intay socdeen sidaad ii sheegtay. Meelaha qaarkood dagaalo qaraar ayaa dhacayay oo kuwa ka mid a adigaaba goobjoog u ahaa. Marka idinka xaggiina khasaaro intee buu leegyahay dhimashada iyo dhaawaca ciidankiina gaaray? Annaga dhankeenna turwiila naga shahiiday, Ilaahay ha u naxariisto, dalkoodii dadkooda ayay u dhinteen, ilaa iyo 4 kalena dhaawac ayay mataqaana naga gaarsiiyeen. Way caafimaadi doonaan, dib ayay u dagaalami doonaan. Inta naga dhimatay 4 wiilana Ilaahay mataqaana dhulkooda ay u dagaalami liyeene Jannatul Firdaws ha ugu bishaareeyo. Ugu dambeyntii, dagaalka hadda aad ku jirtaan ma dagaal aad doonaysaan inaad dib ugu soo ceshataan deegaanadii fatahaaduhu idinka soo saareenba, mise waa dagaal aad doonaysaan in dhul dheeraad aad Al-Shabaab uga qaadaan? Dowladda Jubbaland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada dhammaan waxaa ka go'an laamaha ammaanka in mataqaana dagaalkan uu sii socdo. Annaga mar walba wejiga labaad ayaan mataqaana xoojinaynaa. Sidaad ogtahay waxaa loo yimid madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud Reedin wasaarihii. Ujeedka ugu weyna waxaa waa inaa annaga meelihii fatahaadaha iyo biyihii naga soo saareen horta aan dib ugu laabanno dagaalkuna uu sii socdo ilaa aan ka gaarayno Bu'aale, Jilib, Jamaame iyo dhulka ay Shabaab ku haystaan.